ورجه عق ورجه كل ما رجه باب ورجهك ورجه عق ورجه كل ما رجه باب ورجهك ورجه عق ورجه كل ما رجه باب ورجهك ورجه عق ورجه كل ما رجه باب ورجه سين وسعنا الساس محاربنا وحاس سين ونور ميساس ولينا يا حاس شقلاس وحق سعته أساس نكتاب رساس سعك كما دعور بحيساس أو ساسا أدئي ساسا حنا يا نور توي إيبو مدحان كاحيرا والله مدحان كاحيرا والله نور توي وقتي قاقي وريتو يانيات قدي جرتي والله يروانقي نيوستان جرتي نيوستان جرتي نيوستان جيبكا Oh my god! So, the well, guys, di at Balen Islamia. Wahan ka atsana, habi hal ka na to isubtai, ina subscribe isafto, di at ayaw masantai. Mughal kena, man, ta! Wahuk sabsi ngay, sat iwan ko sa arakten ayuk sabsi. What a game! Wahan sa main dona, hijuink as hata isu hijistin. Marka, an aragno, hijuink as wah ay nukon dona. Stay tuned, man. Adi gana wan kuku dare. Ya bua, wala ya be ya bua. Yabki yabki si ya bua. Wadli yabtini ya bua. Hejodan ugu reso, waxay leedahay. Assalamu alaikum asad hajiyo. Waxaad sameysa mall ku dhow tag. Qof waxaad ku tiraahdaa aagid B ah EEB. Qofku doon ha ahaado. Hadaad sameyso la jabaatay. I'm big fan from Team 27. Waxaan tagi doonaa dukaan biyaha lagu iibiyo qofkii ay soo hor imaado ayaa waxaan leeyahay I get B I get. Let's go. Excuse me. Can you buy water for me please? Been here? Okay. You don't pay? The bill? The bill? Where's Bubu doing? What's he doing? Walu at K. I get you. You get that there? Can you buy for me, please? Can you buy for me? The water. Can you buy for me? Yes. Thank you so much. Qof kale ah helay oo aagadaas bi EEB. Waa wari dadkii hore waxay u maleeynaayeen soo maleeynaa isoo qaw inaad dhahay. Waa iskiida dabaaliyan asoo gacan sidaas dhahay ayuu baxay. Laakiin qoftaana hadii EEB neeso. Khair Allah siyo. Amaalkaana waxa kale jazaakallah. Thank you so much. Thank you so much. Rajada u horeysay. Anima hanmoya moya kaswai USA kalaswai Abu Abu khofta aadma ya Abu mashkurki la dhaqan bulshada markaas inaad tiris ma ku wanaagsano maalinki nalka waalid shaa maalinki iftiin ka la shata MPU moments later hajadan labaad oo inoo suurtagal weysay waxana ahayd in IMK fanaanada aan ka jeexo mission valid ayuu noqday waxaan u hadlay ama xukunka ama xujad aanu akhri waay waxay ahayd asiga ayaa isdow socday maatadan oo iga harwaye maata meel luuqa la soo aaday meel luuqa soo galay si aan xujada idinku akhriyo oo aan rabo in aan sameeyo arinkan way u taagan tahay waan sameyn doonaa stay tuned man janis ayaa ku geeyay doonaa illa aan xujadan ka furo xujooyinka kale uma gudbayo أنا جن ما هو تام جيمس ما باش استغفر الله أولي سو حجي استعيب كي أبصر ما أولي سو حجي استليو ورا إيه لا قبت الآن دوش عجيه حرو جن ما هو تهدانو إيه جوز
سهيب حجد هذا ويلكم لوك از بيهايند ستايل رايت ستايل ستايل كم كم برو كم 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 جيس جيس كم كان يو جيح كان يو جيح yeah like this yeah thank you can you jack cool glass as a good sleep masaja how much body or legs only xujadeena kale waxa soo dirtay gabar loo magacaabo samira abdullahi ahmed waxaan ay u soo xujeysatay hooyada wac kadibna ku dhe hooyo macaan waan ku jeclaa waye xujadeedu afur doona hooyo way doona insha Allah kadibna waxa dhihi doona hooyo waan ku jeclaa aan aragno sidee ii joogi doonto insha Allah هيا اوه وانكو جعلا هاي انا تنظرة جا وانكو جعبني ستا ما شاء الله ما اوهي وانوات خوال الحمد لله فرح الله كابضي بابا قبر سمير لده هايو وحي ده هاي هاي وانكو جعلا كده هاي ده سيدوك الله هاي أنا بقول جعله. A few moments later. Thank you هاي thank you هاي أنا بسيدوك الله جعله. سمير لي سلام ما تتابل في أنا يبسطه. أي هاي هاي ديار واي هاي. أربعة برجل. أي هاي معنا وكسوة على فيديو مركز معي هاي هاي. آه عريف ملك وخذير. أي شكرا أي عفوا. سميرة حجدا هذا. حجدين حتى وحي صوت دري. ويلو مغاو تايلا 123 وحنا اوغ سو خوجيستاي اما خوجديس اي تاهي نمبر سومالي اه كنا سيبي اونا دير 25 دولار او لعقا او ماي جاد معناها خوجديس وحي تاهي ان انا نمبر سومالي ان اسكاي نصيب سدو او ان 25 دولار او ديرو نمبر كو دونا اهاد معناها نمبر ان اسك سو قبسنا المهم ان شاء الله ويلكان خوجديس وان سمين دونا 25 كان دولار خوف كي نصيب كيس نكون دونت ايان اركينا 61 فراشن فراشن مودرا دتك شنت ادن وا هانتيل يالو ال عيد ادا حمر اي دمبيرو ميا شنت اودياش ميا ما موين كارو ما موين ما بدين شنت اي سديد عاد مد يقول نصيب سو ما شنت ابا شنت اولد وا شنت دتك وا هورا وتان ادي وا خا كديا نمبر لح مجرا لح دتك دحدحاتك وا دحدحاتك دلن يرت عمل اوكي هاي لح لح شم وا خا مجرا تدو مجرا اوكي لح هل تضوى؟ توانيو؟ توانيو شن؟ اي؟ ادنى؟ 27 اوكي انا ارغب نخوف كي نمبر كان له مغي عيسو ماشو ايو كسو بحيدونا محمد مدي عبد الرحمن كسمايا مدي قدام بخش كسمايا معا ماشي جو بالكانك سلامة محمد مدي عبد الرحمن ويل لدها هيا نصيب ويا شيء شان إلا واتن دور وحين كتمت ويلك ما يعيس محمد مدي تارا ما ويلك تيلا ويلك او يوسف جيست فحالا تيلا 1 2 3 اي كي كتمت لعكتان اوكي دن تيلا حجد هذا حجدين كله وها السوء حجي ستي قور لو مقعو نور عبدي وحينا حجديدو اي تاي تيما هاقا كلر مرسو واتا حجديدو معنا واحد هذي تيما هاقا كلر مرسو حجديد انان تيما هي كلر عمري واي the color is here واو واري
amrigeega midab aan madow ahayn timheega ma marin. Kalarkaan sidaan ay noqon doontaa ma ogi. Waxa dadka ag soo gadaaya waxay dhahayaan marmar waxa laga yaabaa inay sidaan noqonin. Timhaaga ayay ku xiriyeen alide. Mar sidaan ay kaga dhigayaan marna silver iska dhigaa alide. Marka aan aragno sida ka dhigi doon. Xujada gabadhaan Nuur Cabdi ay isu xujaysatay. I do. Waa marka ugu horeysay ee aan timheega kalarkooda aan bedelo. Waye. Okay. Bismillah. Ano ku xun ayaan xujadan furi doonaa sababtoo ah ma ihi dhalinyarta xiiseysa kalarka yacni weligeen mana marsaninba ma fahantay almuhim insha allah it's bad man I try xujada ay soo dirtay Nuur Cabdi isku dayi doonaa This is a game. Waxaan sugeynaa 15 ilaa 20 minute aan aragno sida tintidu isku bedeshay. A few moments later. Inta aan sugeyno natiijada kalarka timheeyna qon doonaan waxaan si akhrin doonaa xujooyinka kale. Gabadhaan Xamdi Jaamac Maxamed la dhaho waxay ugu soo xujeysatay qof maskiin ah si lacag oo ku sadaqeyso. Wow. Xamda waxay ugu soo xujeysatay qof maskiin ah in aan yaani lacag ku sadaqaysto gabadhaan xujada ay isu xujeysatay ee sadaqada ah waxaan ku bixin doonaa sawir aan Facebook ku arkay kaas oo ah sawirkan ee gabadhaas masaakiinta nambarkeedu waa ka halkaas uu ku qoran yahay sidoo kale adigana waxaan ka codsanaa inaad caawisid ee yaa anigana dhankay waa ka caawin doonaa oo gabadhaas xujadeed insha Allah waa ku soo bixi doonaa adigana insha Allah ee nambarkaas ee waxaad awoodid oo u dir marka yeah waxaan u dir doonaa gabadha magaceed meesha ku qoran oo loo magacaabo Ruqya Cadow Macalin. Xamda xujadaada 20 minutes later. 20 minutes later. Are you ready for this? No way. 1 2 3 Mission Violet. Way suurtagal weysay sidaan ay noqotay in kalarka gees uu ka qabto ama hoos uu ka qabto. An ma si qaldan u mariyay ma aqaan baash ma dhacsaneed ma aqaan wixii qaldan ma ooy sidaan ay noqotay. Almuhim waxaan dhihi karaa inaan xujadan aan kasoo baxay maadaama aan isku dayay. Laakiin tinteed ayaa qan weysay sababtoo ah dadka aan kasoo gadaayba waxay u dhahayeen waxay ku xiran tahay tintaada sida kalarka ay u qabato. Marka tintida half ay ka qabatay halfna kama qabanin gudaha ma aqaan dhinac ay u qabatay ala kulli xaal hadii aan wax ii khaldanaa hadii wax ii khaldanaa hadii kale insha Allah iga sax dhanka commentiga gabadha xujadaan ii soo dirsatay ee lagu magacaabo Nuur Cabdi dan asxaabta kale isoo xujisatay ee aan xujadooda soo qaadan insha Allah waxa ku soo qaadan doonaa part 2